munaasabaddan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimaya waxaa maanta si rasmi ah xilaalkii ugula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ahna wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo wasiirka cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland uu soo igmaday xilka wasaaraddaasi Siciid Sulub Maxamed madashan ay wasiiradu xilaalka kula kala wareegeenaya waxa ka soo qayb galay xubno kamid ah golaha wasiirada mas'uuliyiinta ka howlgala hay'adaha dawladda siyaasiyiin shaqaalaweynaha ka howlgala wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga mudan iyo marti sharaf kala duwan munaasabaddan ay wasiiradu xilaalka kula kala wareegayeen ayaa ugu horreynba waxa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Soomaaliland waxaynu joognaa xil wareejinta labada wasiirkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiirka cusub wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafadhi uu joogay khayr Allah siiye wuxuu nagu hogaamiyay hawlo badan oo qaybta wax soo saarka waxyaalihii uu iqtiraacay bay kamid ah qaybaha adeegyada intooda badan waa ugu yimiday laakiin qaybaha wax soo saarka koow ka dhigay maxaan ku raahdaa wasaaradda gasteedayna waxa halkaasi ka hadashay wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Soomaaliland Yurub Abibe iyaduna ay soo dhaweysay wasiirka cusub siina sagootisay wasiirkii hore insha Allah waxaan ku soo dhaweyn doonaa hadalkayga anigoo dib u dhigan doona waxaan jecelahay ku soo dhaweeyo wasiirkaygii hore geesta kale waxa iyaguna madashaasi hadal ka jeediyay xubno kamid ah siyaasiyiintii iyo madaxdii ka howlgalaysay hay'adaha dawladda iyagoona ay soo dhaweeyeen wasiirka cusub siina sagooteen wasiirkii hore wareegaya xafladan laba wasiir oo hindigu micnihiisu waxa weeye waa niman balaa marka wasiirkii hore waynu muxuu ahaayay uga mahad celinaynaa sidii halkan laga sheegay wixii uu ku kordhiyay wasaaradda intii uu joogay gaarsiiyay meel heer sare xaqiiqda waa caqli badan oo karti badan oo dadaal badan buu ahaa dhankooda iyaguna waxa halkaasi hadal ka jeediyay wasiiradii ka soo qayb galay munaasabaddan ay xilaalka kula kala wareegeen labadani wasiir iyagoona halkaasi hadal ka jeediyeen حسن محمد علي إن إلهي tan wixii uu hore uga qabtayna ka abaalmariyo tawtagayna Ilaahay u fududeeyo oo hagaajiyo sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa oo ducaynaynaa kana ballan qaadana inaynu la shaqeyno wasiirka cusub waxaan ugu soo ducayn doonaa insha Allah in Ilaahay u fududeeyo wasaaradda cusub wasiirka cusubna waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo hawshiisa ugu dambeeyna waxa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay labada wasiir ee madashan iyo xilaalka kula kala wareegaya ee wasiirkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha ahna wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo wasiirka cusub ee wasaaradani loo soo magacaabay Siciid Sulub Maxamed aan ku wareejinayo wasiirka cusub Siciid Sulub inay ahaato mid sano Ilaahay uu ku guuleeyo أنا ماشي عصبة أنت جاي لهاي وحنا رجعينيا إنه يفضل ضياها وشطالة. مركا على كل حال هرتا هي ملذنا دبتي هي ما ها يعني وحقبت وزارات وحويه إنه أمد عالم كشرت كم بنقولنا. دبنا وحول بو سهلنا نيا. سيدا عيسبان ودعينا إلى هاي أدنى هالكلوجية كوسخرة وكوسها ولده. أنا جنا استأثر لك. دل كأن جبريل السومالان إلى هاي نوبركين. إلهي نبتقليو تاما هاي نسي إلهي هاي نسي برواقو إلهي هسكين أفكار نسي وزارة دالي ديبين إلهي وحن كبريا إنا نكو عيبوين سمان عبدي أحمد كريلة كالسان تيفي هرقيسا